shirkadda qalabka isboortiga ku canbaxday Sports House ayaa waxay ka geysteen door weyn xafladii taariikheedu markii ugu horeysay lagu qabanayay Soomaaliya taasi oo ahayd laacibka sanadka iyo sidoo kale bilada kale halkaas lagu bixinayay. Kambanigan ayaa waxa uu markaasi door weyn ka geystay laba biladood oo muhiim ah waxaana uu markaasi almarin u guddoonsiiyay golayaha sanadka iyo sidoo kale xidiga dhaliyo goolkii ugu quruxda badnaa. shirkadda qalabka isboortiga ku canbaxeen Sports House ayaa waxa markaasi goolkii ugu quruxda badnaa biladaas ay siiyeen laacibka kooxda kubadda cagta ee dekada ahna kabtankooda Abbas Amin kaasoo gool qurux badan oo cajiib ah ka dhaliyay kooxda kubadda cagta horseed uu noqday goolkii ugu quruxda badnaa sanadkii 2019. Abbas ayaa la guddoonsiiyay mooto oo markaasi shirkadda Etihad ugu talagaleen iyo sidoo kale $500. Abbas ayaa kadib markii guushaasi uu gaaray waxa markaas uu ka warbixiyay dareenkiisa ku aadan sidoo arko in shirkadda qalabka isboortiga Etihad Sports House biladaas ay ku abaalmariso isagoona sidoo kale maan ugu qubeeyay kambaniga qalabka isboortiga Etihad. filay mehen waa iga naxsatay mood in liisina ma u maleynayno waxa dhaayay goolka uu qurxoon horta niyadeedu ku jirta inaan ku guuleysanayo laakiin mood ma ku talagalin in liisina shirkadda Etihad oo ugu mahad celinaya Etihad in حوان مريتاس سيسي قلت قبل كهر مجرين شركة سان عمل ادزد عمل اديداس يناجي ملهل جنة تعرك وعريري وهاي عندنا هدا بهتت بوم ام سيكسان ام بازيري واتجي هراك سوق عندنا مركا ادزد سبورتس وشركة وين سي اديداس يناج شركة عملها dhanka kale shirkadda Etihad ayaa waxay abaalmarinayeen goolayo wacdaraha ka soo sameeyay tartankii bariga bartamaha Afrika iyo sarreebkii koobkii adduunka. Saciid Aweys waa goolayaha kooxda kubadda cagta MCC. goolayaha Saciid Aweys ayaa ku guuleystay goolayo ugu fiicnaa sanadkii 2019. abaalmarintaasina waxaa guddoonsiiyeen shirkadda qalabka isboortiga ee Etihad Sports House. goolayaha Saciid ayaa abaalmarintan wuxuu ku garaacay goolayaha kooxda kubadda cagta Horseed Suleymaan iyo goolayaha kooxda kubadda cagta ee dekada ciyaaryahan Xasan Ibrahim. golayaha Saciid ayaana ku guuleystay $2,000 oo ay siiyeen shirkadda qalabka isboortiga ee Etihad Sports House. golayaha Saciid ayaana ka warbixiyay guushaasi uu gaaray iyo shirkadda qalabka isboortiga ee Etihad abaalmarinta ay guddoonsiiyeen. wallahi awal shay assalamu alaykum wa faraxsanahay inaa hanto golahaya u fiican Soomaaliya oo Etihad ay guddoonsiiso aad u faraxsanahay. wallahi ma ka filaynin inaa Etihad ay guddoonsii doonto $2,000 laakiin aad u faraxsanayna Etihad ay guddoonsiiso $2,000 hadiyad qaali ah qof walba oo si sahlan ku heleenin. waxaa dhahlahay Etihad aad u mahadsantiin hadiyadan qaalida ay guddoonsiiseen. insha Allah mar kale mar lamaadna waxa rajeynaa inay guddoonsii doontiin hadiyad tan ka sii weyn qaalisan insha Allah. qalabkayga u badnaan waxa ka soo gataa Etihad istiriijmanka ku dheelo martay la dhaho golofska ku dheelo kabaha Etihad funaanada hataa Etihad ka isticmaala u badnaan waxba qalabkayga dhameystiran Etihad ka qaata. Etihad nin walba waxa uu dhahlahay Etihad wax ka fiican ma jiro hore u socda insha Allah. dhiirigelinta isboortiga mar walba ku taagiin Etihad aad u maasanyiin waan wallahi waxa uu baaqlahay hambalyo mar walba ciyaartooyda saan u dhiirigeliya waxa anaka madaxiina ku taaganahay dhiirigelintiini insha Allah waxa rajeynaa mar walbana in ciyaartooyda saan u dhiirigelisay insha Allah. gudoomiyaha shirkadda ku canbaxday qalabka isboortiga Etihad Sports House Ciise Ibrahim Xasan Ciise Deegaan ayaa waxa markaas uu sheegay in ujeedadoodu inay tahay in horumariyaan isboortiga waxaana uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in sanadaha soo aadan ay doonayaan abaalmarino kale inta ka sii qaalisan. gudoomiyaha shirkadda ayaa waxa uu sidoo kale carabku ku dhiftay in kambaniga higsigiisuna yahay inay dhiirigeliyaan ciyaartooyda sidoo kalena ay qorshaha ugu jiro sanadaha soo aadan inay markaasi fursad ay siiyaan ciyaartooyda qaranka si markaas xayeysiin ay ugu sameeyaan shirkadda qalabka isboortiga ee Etihad. bixinta abaalmarintan xilli fogaan ka fikireynay waana waxyaabaha oo in asaaska u ah shirkadda hoyga sportska Etihad Sports House xilli 2016-2017 aan waxaan aad uga shaqeynaynay in abaalmarin caynkan oo kale ay suuro gasho biidnillah nooma suuro galin sidii hawshii loogu talagalay sababo jira awgood oo ay ka tahay burburka iyo maaragtay caqabadaha ku xeeran hadii la dhigi lahaa dhanka qalabka dhanka facility-ga iyo waxyaabo badan oo ku xindabnay. waxaa suuro gashay sidii sanadkanba arkayseen in ma aragtay markii ugu horeysay wadanka laga bixiyo
maxaa la dhahay aweedhadii sida dunyadoo kale hadday ahaan lahayd best playerkii iyo best goalkeeperkii iyo maaragtay best top scorerkii best refereegii so on disciplinekii every angle oo footballka ahay marka waxa waaye wax aad u qurux badan oo dadkani ay aad maaragtay u demand gareynayeen arrinkaasna anaga mas-uuliyad gooniya aan iska saarnay si maaragtay inoogu suuro gasho in barnaamijkaas si qurxoon oo u dhaco wadanka iyo dadka iyo maaragtay ciyaartooyda laftooda mustaqbalka kale kubadda cagta Soomaaliyeed inay yadadiilo u noqoto ciyaartooydeena waxay u baahan yihiin moraal sida hadda arkaysayba juhdiga faraha badnaa oo la geliyay ciyaartooyda qaranka hadda ka muuqatay ha ugu badnaadeen xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo shaqo xoogan geliyay productivity-gooda markii ay qaramada kale u baxayeen haday ahaan lahayd Eritrea iyo maaragtay wadamada kale oo dariska markay u baxayeen meeshaas waxa ka soo baxayay outcome-kii wixii la geliyay ayaa ka soo baxay marka ciyaartooyda waxay u baahan yihiin juhdi badan oo dhan walbo qof walbo oo Soomaaliya inuu isu taago in maaragtay ciyaartooyda heer levelka koowaad iyo levelka saddexaad iyo levelka labaad iyo heerarka kala duwan haday ahaan lahayn degmooyin maamul goboleed in activity-yada kor loo qaado in aad loo dhiirigeliyo in waqti iyo juhdi iyo maskax iyo dhaqaale intaba la geliyo marka waxa waaye taasa waxay ku imaanay in la gaaro heerka loogu talagalay sida adduunyada maaragtay inay la mid noqdaan iyo guulaha ay ka keenaan marka arrinkaas waxaan u aragnay haddii sanadada soo socdo sida sanadkan ay kasii fiican loo hirgeliyo in annagana ciyaartooydeenna ay ku korayaan oo ay la mid noqonayaan ciyaartooyda adduunka waxaana wax badan oo qorshahan nooga aadan waxaana laga arki doonaa barnaamijyada soo socdo kambaniyada wadanka ka jira sida aad dareemaysid sports uma badno waxaa laga yaabaa mararka qaar sportska fildigooda markii loo sharxo inay ku adkaato ama inay fan ku bixiyaan ama ay waqti iyo maaragtay geliyaan inay xoogaa ay ku cuslaataa laga yaabaa annaga waxaan nahay kambaniga ugu weyn ee qalabka sportska wadankeeno waxaa si gooniya mas-uuliyad nooga saaran tahay in aan hadduu ilaahay idmo barnaamijkaas bilowno oon isu taagno oo aan mudnaanta koowaad siino oo ciyaartooyda aan maaragtay hadduu ilaahay idmo aan xayisiimo ay noo sameeyaan oo aan lacag ku siino oo aan barnaamijyadaas aad weli aan xataa xayisiimo xoogan ka sameyno si ciyaartooyda ay ugu saamaxdo iyo maaragtay kalaabyada waaweynba ay ugu saamaxdo in kambaniyada kalena ay kusoo dhiiradaan ay xayisiin kasoo doonaan si ay iyadoo hadafkeeda ay tahay in sportiska maaragtay la qalabeeyo oo kor loo qaado ciyaartooyda tayadooda kor loo qaado tan iyo asaaskii 2013 shirkadda qalabka isboortiga ee Sports House waxay dabooleen baahiyii loo qabay qalabka isboortiga